سريلانكا ود كور هيسايو قصرك مدحتويده لا غليبو الى سررتي مدحوينها لا غلي markii dadku suudeey jawaab waayeen wa tahay dawdiyal barbarkayga waxa taagan munir ahmed ciqaal oo kamida saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani munir ugu horeen adiga oo soo dhawaanaya bal waxaad ka warbixisa maanta iyo shacabka magaalada hargeysa ee walaal ma hasan tahay adiga ee MTV waan salaamaya maanta de ciid beheed ciidii weynay ciid al-adha saddexdeedii cashin ku jiray maalintii labaad marka maanta madaxdi xisbiga anagu ah waxaan la shaxaynay qayb ka mid ah shacabka magaalada hargeysa runtii dee duruufo adag baa lagu jiraayo sida loola socdo cunto yari ayaa dalka soo wajahday shidaalkii baa qaaliya abaaraa jira duruufo badan oo isbarkanba dalka ka jira marka waa khasab mucaaradii muxaafidba madaxdu in ay shacabka ogaadaan oo la dareen noqdaan oo ay duruufahooda in wax laga qabto iyo in lala dareen noqdo waxa horeysa in lala dareen noqdo la ogaado oo xoogaa loo noqdo markaa shalayna dee waan la iidnay maantana qaybo ka mida baanu magaalada la shaahaynay oan soo marnay si aan duruuftooda u ogaano dalkuna xaaladda adag buu ku jira ilahay waxaan ka baryaynaa qaarna inagaa samaysanay qaarna waa qaar dabiici oo yimi in ilaahay subxaana wa tacaala kuwan samaysanay inay nagu hanuuniyo inaan ka baxno kuwa ayna inaga awoodda badanlan ilahay inaga soo furto dee adduunka wax badan baa ka dhacaya sirilanka wad ka warhaysaayo qasrigii madaxtooyada la galaybo ilaa sarirtii madaxweynaha la galay markii dadku dee jawaab waayeen marka runtii in dadka la dareen noqdo xoogaa loo noqdaan dhigaa laga furaysan mucaaradkuna uu ogaado si uu markii cidaa xilka haysta itaalkeedu wuxuu doonaba ha noqdee uu iyada qudhooda ugu soo gudbiyo wixii baahiyaha laga qaban karo ayay mubadaarana walaal waayahay dhanka imika waxaa jirtay madal hole oo sidan oo kale shacbiga magaalada hargeysa qaar ka mid a aad la shahayseen balse uu jawigii mar keliya isbedelay markaa dalkana weli waxaa ka yartaagan loolan siyaasadeed oo u dhexeeya dhanka xukuumadda iyo weliba mucaaradka bal taa laftarkeeda maan maanta laysa odhan karin taa laftarkeeda usoo baxeen wallaahi walaal maye taasi runtii xasuusteeda way xun tahay nin dee muwaadin oo maqaaxidiisa aan la shaaxayna bay ahayd dabeetana sad ka warqabtaan dee isagii la xidhay oo wuxuun bay arrin muur ku timi muurina dadka dee laguma xukumo madaxda asxaabta mucaaradka ahay dee liisan bay haystaan ummadooda mucaaradku wax kaleba kama shaqeeyo wuxuu ka shaqeeyaa maxaa dalka ka dhiman duruufaha dalku sidan yihiin maxaanay dowladdu qabanin maxaa ay ahayd inay qabato waxaasu shaqadiisa saxdahay ay tahay oo inu dowladda ku dabagala ah waa runtii hawsha ugu yigman yahayba marka dee taa maalintaa hore ka dhacday teatarka agtiisu arrin qurux badan may ahayn laakiin muurkii markaa lagu jiraya kani malaa u kala duway hadda wada hadalaa socda salaasadaa la balansan yahay ilaahay waxaan ka rajeynaa in wax khayr qaba oo muwaafaqa ahi ay ka soo baxdo cakir siyaasadeed oo dee isfaham darraaba dalka ka jiray oo ka dhashay doorashooyinka runtii la filayo dalka ka baaqday marka dee hadda jawigu wuu degan yahay ilaa hadda inkastoo bahashu ay marna kacayso marna degayso marka walaalo taa iyo tani maanta ciid baynu ku jirnaa maalintaa taa runtii ciid kumaynaan jirin lakiin maalintaaba la dareen baan ahayn laakiin maanta waa maalin ciideed waa maalin farxadeed jawigu wuu degan yahay wada hadallaa socda marka way kala duwan yihiin waxaan filaya wax dhibaata ay ka iman doonin aad baad mahadsan tahay munir